السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعند داوضي الكسور وادا برامجك كلانكا تضباطك وآد هدهان وكلا كداواتان أماد كدقي ستان راديو مقدشو وي اسم تي في برامجك كلانكا تضباطك نوحا مرتكو آه وزيرك وزارة دا بيراها يورابك حكومة دا فدرالك يسومالي يحلبان محمد عبد حير ماري وآن داوضي لسيقود وقدو الاستاقي دونو شقدا وزارة دا ايكا قبطي هرمارينتا بيريلي دا سوماليد مدن وزير مركو روحان خوصو دوين يا ورباحين تقرانك آدي آدوان محسن تحي ساكو الله وزير وان كلمة لنا وقت غاقا يو إنا نوهر تي إن بلشات الصومالية دا سيتو سهل كان كالهذا شو مركو هوري وحان كو بلاوين برامج كينا كلانكا تدوباتك كان وزير واحد قبطين برنقا بيرها وحا سرحاد نغسيسا مهمة دا كلانكا أولها عدا تكو عزومتين يو جيدة دوين اللي وقق الله adi aad baad u mahadsantahay sidaad sheegtay muddo dhowr iyo 30 sano ah oo dalkeenu haddii uu la wada ogyahay dhibaatooyin kala duwan ku soo jiray dareenka la siinayo beerileyda Soomaaliyeed iyo kulamada noocaas oo kala ah ma jirin markii ugu horeysay waxaanu isku dayaynay inaannu bal maadaama aan dhowrkii bilood hadda anigu aan joogay xog uga shaqeynaynaa sidii beeraha iyo beerileyda Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa waxaan isku dayaynaa inaan marka ugu horeysa stakeholder iska ama dadka la dhaho daneeyayaasha iyo saamileyda beerileyda inaan isu keeno shirka waxaanu ku macsuunay marka dowladda labadeeda heer laga reebo oo xagga dowladda federaalka ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Maxamed Cabdi Barre iyo aniga wasaaraddii waaxyaheedii iyo qaybaheedii oo dhan sidoo kale waxaa joogay madaxdii maamul goboleedyada wasiiradii agaasimayaashii guud iyo agaasimayaasha qaar qorsheynta dhinaca dawladda markii laga reebo dhinaca kale waxaanu isu keenay beerileydii waaweyneyd beerileydii yaryaray iskaashatooyinkii ganacsatadii ka ganacsanaysay waxyaalaha beeraha kasoo go'a khuburo beereed oo runtii aad u ballaaran bangiyada maalgeliya ama beerileyda deymaha iyo la macaamila iyo sidoo kale dhalinyarada tiknoolojiyada beeraha ku takhasustay ama horumarka samaysay dadkaas aanu isugu keenay ujeedka laga lahaana wuxuu ahaa dee sidaan kuu sheegay in baloorta lasoo nooleeyo beeraleydii Soomaaliyeed dhulkii Soomaaliyeed beeraleydii Soomaaliye dhaawicii gaaray la isku dayo in la caymiyo isla markaana dadkan beeraha ka shaqeynaya is arkaan qolaba waxbay ku wanaagsantay marka inay is arkaan وأنا سيب آدي آدو في عنا ولوجا فايدة لما دي مال مود لوجا ما كلا كده وياه طبعا ضد كلا دوان مدن وزير عياد كعزوم تين وبير اللي يا ما يسكاش تاء ما كنا عص تاء ما عمني كلا يدور دع ما حي تاء قيمة انت انك قصوا بحدي و باهدة تاجن وهذا اللي عم بقاضي ووزارة دو اي طبعا شركة كذب قوام كذا هالشيء هرتو خبر بيرها وسارة بيرها آبا أفضل ده أو أورن هيسا in waxyaalihii iyo doodihii iyo natiijooyinkii iyo tabashooyinkii iyo taageeradii wixii ka soo baxay waa report baan ka soo bixin doonaa dawladda iyo golaha wasiirada iyo aan la wadaagi doono dabcan our international dadka partners ka ah international ka ahna caawiya waayo dawladda Soomaaliyeed wali awood uma helin inay beerileyda Soomaaliyeed caawiso oo ama mashaariic horumarineed oo budgetka dawladda ka yimid wali ma jiro laakiin waxaan maanaya runtii dawladda badan oo in Soomaaliya saaxiib la yahaydo kuwa UN ka FAO ay kamid yihiin World Bank hay'adaha shaqo kamid yihiin inay taageeraan beerileyda Soomaaliyeed waad ogtahay hadda mashruuc weyn oo aanu hadda muddo ka hor aanu degmada Jowhar agagaarkeeda mashruucii ugu weynaa ee biyo xireenka Soomaaliya la hadlay saabuuni baraaj la dhihi jiray ama biyo xireenka weyn oo 100 kilometir dhul ah biyaha markii wabigu uu culays ku yimaado oo lagu neefin jiray hadhow markii wabigu yaraadana lagu soo deyn jiray mashruuca aanu furnay marka waxaa soo dhamidiya taageero badan oo aad dhawaan arki doonto waxay ka imaanaysaa dawladda iyo hay'ada aynu saaxiibnahay marka kuwaasina qayb ay ka ahaayeen shirka marka talooyinka shirki ka soo baxay saasaan dawladda ula wadaagi doonaa golaha wasiirada laakiin discussion aad u fiican baa ka dhacay waxa la keenay cilmiyo beereed oo horumarsan ayaa la keenay hydroponic waxa la dhaho oo beeraha qolkaano kale aad ka abuuri karto beer bacrimin way ka sameyn karto
تبشوين باتشري كميتا هيد من ماركتاي دولد نصوماليا اي تشوشي بارمتي اما فرتلايزر كي ويسيدا راشين يوحى لبيريا نفقو بهي بريدك وبهي بريتر وبهي ان لا نفق يسي وحفي عن صوصارتو لنا عكالي مكا ماكوسو كوبي كراهالك لكن discussion aan caadi ahayn ba ka dhacay ila 300 shirkadood ba presentation sameeyay kambaniyadoodu waxay ka shaqeeyaan beerleydu aad bay dhexdooda u kala faa'iideysteen annaga dawladda hanan aad baan uga faa'iideysan kulanka way inta kulanka socday waxaa jiray mudane wasiir caqabado qaar kood ay soo jeediyeen dadka kulanka qayb galay iskaashatooyinka ama beerleyda ahaa mudane wasiir markaa waxaan ku weydiinaynaa sidoo kale waxaa jiray hadal hayno ka dhashay qudaar gudaha dalka laga heli karo banaanka laga iibkeeno iyagu guliba ka qaalisan intii gudaha dalka lagu iibgeeyay lagu iibinayay arintaasii ma aragteen mise jirtaa xaqiiqada warkaasi sidoo kale ma jirtaa tilaabooyin aad ka qaadeen ganacsatada keenay qudaar ama dalag gudaha dalka ka bixi kara si loo dhiirigeliyo dadka ka shaqeynaya beeralayda wax soo saarka dalka aad iyo aad baad u mahadsantahay runtii waa jirtaa waxaa jira qudaar iyo dalagyo ama miro dalkeena dee haddii si aan qeyrum caadi ah aan aqli gal ahayn ayaa xuduudihiisa iyo erboodadiisa iyo dekadihiisa u furan yihiin aan waxba maragtay weli inayn wax kala xadidno lama gaarin marka dalka waxaa soo gala hilib waxaa soo gala khudaar waxaa soo gala miro waxaa soo gala alaab qasacadaysan waxaa soo aan loo meeldeynin oo wax dalku hodan ku yahay waxaanu ku horan ku ahaynba waa la eryaya waa la soo gelinayaa dalka marka meelaha erbooday ka soo galaan dikadaha ka soo galaan hilibaa soo wax ka aan soo gelin ma jiro marka dhowaan anigu waxaan magacaabay guddi agaasimaha guud ee wasaaradda madaxu yahay agaasimayaasha ku shaqada leh agrobusinesska ama ka ganacsiga waxyaalaha beeraha ka soo go'a iska ku shaqada leh iyo kuwa wax soo saarka beeraha ku shaqada leh ay ku wada jiraan iyo khuburo beereed oo aan idin bal daraasad markii ugu horreysay si aan golaha wasiirada u geyno soo sameeya khudaaraha iyo midhaha dalka soo gala aan sharci darrada ku soo gala waxo dhan waa sharci darro sababtoo ah cid heshiis la gashay oo tiri kan waa u baahanay kanna uma baahnin ma jiro marka sharci darro baanu kulli ka soo qaadaynaa inay soo baaraan laba iridooda waaweyn ayay waxyaalaha khudaartoo kale haddaan tusaale usoo qaato kasoo galaan ama midhaha qaarkood mid hadda wuu sii yaraanaya ka koowaad waxa weeye in dee dekada iyo airbootka iyo meel walba ay kasoo degaan xuduudaha kasoo galaan maamul goboleedyada kasoo galaan dee taasi waa iska wax iska socota wey waxaa kaloo iyaguna waxoogaa suuqa dhibi jiray amison iyo united nationka iyo dadka xalana degan waxaa la siiyaa khudaaro waxay la soo degaan cashuur dhaaf lagu siiyey ama cuntooyin cashuur dhaaf lagu siiyey marka taasna way soo geliyaan suuqa qaar soo galaan ama si askartu ha gadato ama si uun ha noqoto deedna suuqii way dhibtaa marka ganacsiga soomaaliya uu iska furan yahay dawladdu waxa weeye waa ka tirsanahay dawladda soomaaliya dawladda soomaaliyeed ayaa mas-uulka ah inay ganacsiga joojiso dawladda soomaaliyeed baa mas-uulka ah inay wixii dalka laga helayo dabadda ama berlin soomaali lagu dhiirigelinayo laakiin dee waa doctor dalkeena wuu burburay weli xuduudaheennii ma wada xukuno dowlad goboleedeed waad aragtay oo sidii la rabay uma dhismay hadday doonaan waa iska dhigayaan wax oo madax bannaan oo meeshoodii waday doonaan amaradii dowladda federaalka ahaa qaarkood kama fulayaan marka hadda waxaan usoo jeesanay marka dowlad ahaan oo runtii ra-iisul wasaaruhuna nagu amray inaanu qiimayno waxa dalku uu soo saari karo iyo waxaanu soo saari karin marka shalay meel aan ka khudbadinay waxaan ku yidhi dhinaca kale laftigeeda dhaliil baa jirta ganacsatada soomaaliyeed sababtoo ah ama dadka somali entrepreneurshipka dadka oo xalifa waxay soo saari karaan ma garanayn oo ay dhahayaan waxaan annakaa soomaaliya ugu filan yaa hanala ka celiyo shirkad saas haddaanu helno aad bay u fiicnaan lahayd marka waa isku dayna marka ugu horeysa wasaarad ahaan annakoo wasaaradaha kale walaalaha ee horta maamul goboleedyada ugu horeyn mar labaad kale wasaaradaha kale aan isku shaqadanahay sida xanaanada xoolaha kalluumaysiga kuwaanu food security familyga iskula jirno inaanu kulligay u fadhiisano wasaaradda caafimaad ku jirto si cuntada caafimaadkeeda banaanka ka imaanaysa loo hubiyo hay-addan la dhaho taya dhowrka ay ku jirto kulligay inaanu fadhiisano aanu nihano maxaynu inaku haysanaa oo aynu iskaga filnaan karnaa
maxaynu boqolkiiba 20 boqolkiiba 30 boqolkiiba 50 boqolkiiba 100 iska filnaan karna een sideynu u dhirigelinna wax soo saarkeena si dadku ay niyad u yeeshaan waayo hadii kale midhahaasi way baabinayaan qaar kood tayadooda laga shakisay ama midha ama badeecadaha banaanka laga keenay marka hadda waa xilligii dawladda Soomaaliyeed ay awooda u yeelatay awood bilow ah in ay dalkeeda wax soo galiyo een waxa ka baxaya dhinaca kale dhaliil weyn baa ka jirta iyadana waad aragtay oo adduunka meesha shirkada waa ka sheegay adduunku waxa la yiraahdaa waxa jira waxa la dhaho trade balance ama ganacsi isu dheelitira adduunka ma jiro dal lacag dal iskaga shubaya billions of dollars oo isagu waxba ka soo ceshanaya ma jiro adduunka badankiisu wuxuu badan yahay in dalka aanay lacagba ka bixin dalka kale heshiis bay gelayaan waxay dhahayaan wax tusaale ahaan 100 milyan wax gaaraan ka iibsanaya adna 100 milyan wax gaaraan ka iibsanaya marka lacag uma socotaba waraaqo uma socda laba bangi uma waraaqo isdhaafsanaya intaas aan kugu leeyahay intaas aad ugu leedahay intaas qofna lacag laga qaadan maayo inakara maalin walba diyaarad baa lacag lagu rarayo oo la arko waa la rasaynaya waa la rasaynaya airportka waa marka wax adduunka meel waxaas ka jiraan ma jiro marka dawladdu sidaasi la mida ee dawladaha aynu wax ka soo dejisano wax lagu khasbi doonaa in iyaguna waxna ka qaataan lagu khasbi doonaa insha allahu taala mahadsan waya wasiir dabcan sidaad xustay way jirtaa in gudaha dalka ay soo galaan wax dalab gudaha dalka laga heli karay dhowaan waxaa soo baxay geedka cambaha ama miraha cambaha oo suuqyada dalka la keenayo taasoo lama oran karo waxay ahayd wasaaraddu ama dawladdu inay qaraar ka qaadato oo aan lala sugin inta la xalinayo go'aanada wax dalka soo galaya oo ahayd tilaabo degdeg in loo qaado ay mudnayd aad baad u mahadsan tahay way tahay actually waana taan warqada u qornay ra'iisul wasaaruhuna shalayto iyo horaanba noosiyo amarra ah inaanu wixii dalka laga heli karayo ganacsatada Soomaaliyeed soo saari karayso beerilada Soomaaliye soo saari karayso si iyaga loo dhiirigeliyo suuq fiican u helaan in ay inaanu joojino laakiin waxaan kuu sheegayaa caqabadaha Soomaaliya yaala caqabada dhow maaha waxaad ku garanaysaa horta Soomaaliya waxay leedahay cambe muxuu soo galay cambihii Soomaalidu ay arki jirtay hadda ma jiro Soomaalida dhulkii cambaha lahaa khawaarij baa qabsatay khawaarij baa beeraleydu ku dhibaysaa dhirtii way goynaysaa hadday doonto daryeelkii la rabay ma helayo hadduu ka baxay for example Jannaale xamar ma soo gaari karo Jannaale way fog tahay meelo ka dhowban waxba soo gaari karay marka qofkuna hadduu 20 sano geedkii uu midhihii baxeen oo ay daateen oo cidina ka gadaweysay oo ay baxeen oo daateen oo cidina ka gadaweysay meelna uu geyn karay waayo wuu iskaga tegey wuxuu ku falay geed marka dhibaatada Soomaaliya dhibaato dhowdhow ma aha marka laga fiiriyo xagga khawaarijta oo dhulal badan dadkii ku dhibaysa dadkii xoog lahaa askaraynaysa oo dadkii Soomaaliyeed dhibaysa beerti hadduu wax yar ka soo qorno oo baadaysa dhibaato aan la qiyaasi karin ummadda Soomaaliyeed ku haysa marka laga fiiriyo jidadka iyo sida u burbureen oo aanu qofku suuqii wax lagu gadanayay soo gaari karin marka laga fiiriyo inaan ganacsi dibadda aanu heli karin wixii dhoofin karin qofka beeraleyda ahi wuxuu ku dhow yahay inuu beerta iskaga tago way iskaga tageen horta boqolkiiba waxaan qiyaasi karaa inay dadkii beeraleyda ahaa boqolkiiba 67 ka tageen beer inta hadhayna hadday ugu bataan dee waxay cunaan oo yarbay kasoo saaranayaan ilaa cid ka gadanaysa male meel ay ka power of purchase of Soomaalida ama awoodda gadashada Soomaalida dhaqaale ma haysato wuu yaryahay marka cambaan lahaan jirnay abaha geel lahaan jiray waxba ma tarayso wax meesha yaala oo wixaynu hodanka ku ahaan jirnay ciidina ma soo saarto dhulkii laga soo saari jiray dhibaatooyin ka dhaceen ama nabaad guuray ama biyo ka go'een ama dee waad ogtahay yacni ma sheegi karo dhibaatooyinka jira inta ay leeg yihiin xagga beeraha marka laga fiiriyo waad ogtahay webiga shabeelle ayaa ahaa xudunta wax soo saarka dalka dhulka ugu muhiimsan mari jiray markuu kasoo bilowdo feerfeer ilaa inta laga gaarayo jirib agteeda waa la qodi jiray 5 sanaba mar aa ciidda laga bixin jiray hadda 38 sano ciid kama bixin wuu buuxsay marka wuu buuxsamay ciidda ka buuxsantay haddii biyo yar yimaadaan wuu fatahaya haddii biyuhu in yar maqnaana wuu qalaalaya webigii marka maantaras qodisteedu xataa qorshaha nooguma jirto marka qarashka lagu qodaya aad buu u badan yahay noomana saamaxaysa maanta inaanu feerfeer intaanu
كرين أما بهالكم ويش كواح قدر صادق إنه وصاص هذا أي ماده كنت واري يسبل على حاجة ودافو ويعذكتها أنت قادك كرتواد جرانيسا مركا عم بين لحين وح أسين لحين موس بين لحين هدان لقى جارين وحمل حمل لحين حمل لحين هل حبب لي هدان دق دق هدا لقى جارين عم بانجرين موس بانجرين لين بانجرين وحمل بانجرة ببيل بانجرين جيت كلا ده هي جروا جارول كي خمسة نيا درتي قيمة هاد واي بابايسا بيرها عليسان عادي الحين بي بيرليد بيرها سومالي حيست لكن ده قرش عنو كلا أنا وهم بارو كمان دون إن شاء الله تذكر سومالي ده وحلاه هاي دي بقى تدا عاد أركتان دلكن يدعو عيدا عاد أركتان أنت أيضا أركين بقى كبدا بركة هدان ده على ده سكية بيعنا ده هذا بالبيرات كقشين نمضى قبيلة ده هدان دق دق لو تشوتشين دلكن وحنا قرية وحن فائدة الحين بون قرية way wazir Soomaaliya meelaha hodanka ku ah wax soo saarka dalka ama beeraha ayaa ugu weyna sida xustayna wax soo saarka si ay u siyaadaan waqti iyo qarash iyo juhdi ayaa la gelin jiray hadda ma jira qorshe dhow oo sida sheegtay ka dhawaajisay dadkii beeraha tabcayay ayaan sida u tabcayeen qaar kood ka tagay qaar kood khawaarij ku dhibaateysay oo halka kiis qofku u soo goobbar ay ka qaadanayaan wadooyinkii ay kuwa amaanka ahaa ayaa jidka in badan yacni maaragtay howlo amni dartood ugu daahayaan ama maaragtay wixii markii waqtigu ku dheeraado ay sidaasi ku halaabayaan qorshe dhow oo wasiir kuwa hadda dowladda xalkeeda gacanteeda ku jirana aad ka samaynaysaan kuwa kalena aad ugu dhowaanaysaan ma jira هذا ما هتستة هذا ما هتستة سواء شيء إنه ودي سو صح ويا ها قرش قرش أشرة وسعر ده يقارن كبلي يعني مركب وجوه رئيس هذا يتشير بريورتيز بالا سمية دولة ده أما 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 هرتبين الله ونحرسته بروفيسور شواري رجع ونافس راي مركب وقدم بي يعني تكنولوجيا صعب حد ما بريورتي مركب maybe ومركب هرتبين بأشرته سنة ده صار صعد لما كل بعثنا يشن لما كل لبعتن يسجل وحنقول لنا هاي 5 years strategic plan لده national transformation plan لده وحلو بيه national national development plan ببريك هوري الهجري development plan transformation بالي transformation وحوي ويكحوق بدن تهاي national development plan يعني وحوي وحن وحباها اللعبي ولا transform كريني ولا بدري نشرة ترانسفورميشن بلان قدر كوكود ولي مدبا وحنوها أمنية وهي أمني الآن وأنا لا قدر كلا بعض ما أنت وحوي كوب أنت خيراتك يوصل صارك ذلك ودك وح كلا كتير كتير بريه يار مركا قدر كلا بعض وي دولة دو مهمة أدي أدوين أي سلسة تسوى وان دولة دو دان لابس قرشة قرن مدحوين الرئيس المساري أكسو هذا وحصل صارك ذلك كوب أنت سيو سوق جنتي سيو نورش بالصومالي سو عين تير أنا كنا وسارة هن قرشة خاص لما يدور شان سنة أبا أجانو لين هاي أو بانو لين هاي وسيدة شيء سو تلابوين كلا دمبيا وقت دو وقت دير وقت وقت ده اللو تراجع أجانو لين هاي كواسي هذا مركز أنو سفر هذا مملكوني تجيني وكوي أنو دوني إني أنا أنو بلشة قاعدنو أنا كقرشي وديتشني لكن قرشي مركا انت تشيني وحبا هي هي واحد تشيسي وسارة فدرالكا حتى انا وحوي يعني وسارة مامور قبلي ذا ولا تشطي مركا كدب بابليكا انو قاعدني او ترادي يبا يهودي انو لا صوت تشني مركا قرشيال اد وفي عن يا صعدة قايب تامر كان في way wazir aad u maasantay qudarta iyo dalaga dalka laga dhoofiyo qarkood waxa jira cabashooyin dadka ganacsatada yararka ay muujiyeen oo qarkood ay dhici karto inaysan markab gudaha dalka yimid aysan wada amir karin kuwaasi oo ay ku eedeeyeen in ganacsatada murqiweynta ah ama ganacsatada waweynka ah ay arintaas gaar u tahay oo wixii yaraa dalka laga dhoofinayay aysan cid kale soo gali karin ama ay u xiran tahay ma jira xal arintaasi wax ku oola oo aad u qaadaysaan oo ganacsadaha halka ku teenar leh aad u ballan qaadayso inuu dalka ka dhoofin karo waxa uu dalkiisa ka soo saaray dunidana uu iibgeyn karo absolutely horta marka horeysa anigu wasiirka ganacsigana way ahaan jiraan kaaga sheekeeyo ganacsiga adduunku sida u shaqeeya ganacsiga adduunku wuxuu u shaqeeyaa for example shirkad baad u tagtay waxaad tiri waxaan ku siinayaa liin dhanaan way u baahan yihin liin dhanaan baad isiinaysaa ha ما قاد يصير هسا ان فور اكزامبل كسو قاد بشي
وحدها يوم كسينا يا maybe شن كونتينر شن تا كونتينر هل مالن حد يقو أيشو سنة كأوردن كل ما عامل ماي وايو دت كأدون وادت شقو سيدنا كلا وينك شق بدين for example حدو صار صار يا كيك وينو سنة كنا صار صارو ربا وينك قو أي ما دهاي يا مركب وكنا هاي أوكي in five in شن كونتينر oo sanadka oo dhan baad siin kartaa Soomaa Soomaaligu wuxuu dhahay maayo hay marna waa ku keenay marna waa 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 cid kula macaamilaysa maayo qof kula macaamilaa ha qof ku kula hadda ariga dukaankayga maxay marka iska tagto marka ya marka marka ugu horeeyay ciladuhu xageenay u badan yihiin ciladuhu xageenay u badan yihiin hadaan hadda keya tagno dhahan okay chat baad noqotay ka kaluun baan ku siinayna ee shirkad baan la macaamilaysa waxaanaysa kaluun haye meeqad ii kelisa maalinti hadaan hal maalin goynayno ma yeelayaan marka hal maalin bis waa isoo customer buule iyo joogta customer ka joogta weynad cunta joogta siisa marka horta shirkad Soomaaliyeed oo aan waxaan dhigi kara 198 Soomaali soo uma diyaarsan shirkaduhu waas garab rarato ya marka ee cilada ugu weyn ee garacsiga hortaagan waa labo waa tirada tayada meelaha qaar kood iyo continuity-ga wadista joogteynta marka de qorshe qaran buu baahan yahay halkaas baan ku dhaqanaya qorshe qaran baan wadnaa oo waxyaalahaas lagu buuxinayo shalayto sidaan ku sheegay wasiiradayada dhaqaalaha waxa noo yareeyay ra'iisul wasaaraha wuxuu naga hadlayay safarkiisii uu Iraq ku tagay inuu dawladda Iraq iyo Masar labadaba ay doonayaan inay qaataan waxyaalaha dalkeena ka soo baxa hilibka marka sidii loo joogtay lahaa wuxuu noo yeeray wasaaradaha waxa asqaabilsan oo wax soo saarka khayraadka dalka oo dhan qaabilsan aniga wasaaradda beeraha wasaaradda xanaanada xoolaha wasaaradda kalluumeysiga rugta ganacsiga yacni baa loo yeeray waxaa la doonayaa maxaynu sablay garay karnaa cid maxaynu karnaa amarrada waa la siiyay inaanu maragtay taas daraasadna ka sameyno laakiin dawladda badan baa doonaya wax inay qaataan marka hadda waxaa socda sida national transformation plan loo yiri annaka wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda ganacsiga wasaaradda wax soo saarka inaanu ka wada shaqeyno annagu wax soo saarka badino shirkado awood leh oo joogteyn kara waxa ay soo saarayaan aan sameyno wasaaradda arrimaha dibadda ay wadamada aynu inaku iyo wasaaradda ganacsiga aynu la leenahay wax ka soo dejisano aynu ay xiriirki keenaan laakiin waxaan ku sheegayaa yaanan dhinaca dhibaatooyinka dalka gaar oo dareen badan igu hayo oo culays ka saarin dhinaca kale waxyaalo badan oo wanaagsan baa socda xiriirka aynu ceela caalamka la leenahay wuu xoogaysanayaa dawladaha ina la macaamilaya aad bay u xoogaysanayaan rajo badan ayaa jirta dalku haddii weliba dee khawaarijta la xoreeyo deen Soomaaliya inay yar sanad gudihii Soomaaliya barwaaq ay noqon sahdi qof kasta shaqo helaya noloshu waxay cirkaasay galeysaa haddii khawaarijta dalka laga xoreeyo marka waana la xoreeynaa insha Allah taa ciidamada hawl fiican bay ka hayaan way aad u mahadsan tahay mudane wasiir toddobaad ka hor waxa socdaal ku tagtay deegaano kamid ah gobolada dalka gaar ahaan Galmudug oo ay kula socdeen socdaalkaaga wasiirada beeraha ee dawladda xubnaha dawladda federaalka ee Soomaaliya muxuu daarna socdaalkaagu muxuu se ku soo kordhinaya dhirigelinta wax soo saarka dalka aad uma santahay socdaalkayagu ujeedooyin badan buu lahaa mid koowaad waan ku sheego istaraatiijiyad shan sano ayaanu wadnaa istaraatiijiyadaasaanu local level ama her tuulo ila her degmo dadweynaha iyo iskaashatooyinkii beerileyda markaanu qorshihii dejinay la soo sheekaysanaynay baahidooda saxa soo hubinaynay qodobka koowaad kaasu ahaa qodobka labaad waxaanu runtii isla qiimeynaynay wasaaradaha aanu wada soconay capacity-ga iyaga maragtay waxa la dhah maragtay mid walba meeshay wasaaradda maxay haysataa waxa laba gobol baan u marnay actually hadda labana waan u soconaa maamul goboleedada kuwa kale oo Puntland iyo waqtiga noo saaxay waxa tagi doonaa laakiin annakiya maamul goboleed isku dhaan inaan wasaaradaha iyaga awoodooda iyo maamulkooda iyo waxaan is dheernahay qalab iyo aqoon aanu sheergareyno agaasimayaal badan baa socday oo wasaaradaha oo dhan ka socday
inaannu private sectorka ama ama dadka iskaashatooyinka beeraha waaweyn inaan dhigrino iyo inaannu ogaano dhibaatooyinkooda waxyaalahaas oo dhab wax badan buu daarana waad arkaysaa labadii madaxweyne aanu maamul goboleed aan tagnay madaxweynayaashoodu maadaama ay iyaguna la socdaan qorshaha qaranka labadu waxay ballan qaadeen in priority 1 uu yahay beeruhu marka amniga laga reebo priority 2 ayuu tahay aad iyo aad u baahsan tahay mudane wasiir dabcan markii aad galmadug tagaysay waxaa jiray hadal hayno baraha bulshada haystay oo qayb ay ka yihiin in deegaanadu ay wax soo saarku gobolada koonfureed kaliya uu ka tagay oo gobolada kale u tagay adigana aad aad markii hore dhahday galmadug beero beer kama jirin marka waxa dhici karta inaad socdaalka kadib wax ku soo aragtay oo dadkii oo tabac sameynaya dhiiranaanta ay ku jirto mana la wadaagi kartaa wixii aad ku soo aragtay oo dhanka tacabka beeraha iyo dadka siday u doonayaan in ay wax soo saar sameeyaan aada u mahadsan tahay hadalhaynta laftigeedu taanu jaal jagaraynayna weeye marka ugu horeysa anigu waxaan ahay wasiir soomaaliyeed baan ahay soomaaliya dhan baan wasiir u ahay marka waxaanan la socdaa xaaladda dalka ee beeraha ayaan la socdaa waxaan la socdaa galmudug inay beero ku yaaliin oo dadkuna niyad fiican u hayo marka inaanu halkaas lagu yaqaan inaanay beero badan lahayn aanu tagno ku bilowno safarka iyaga si aanu dadka soomaaliyeed u tusno halkan inay beero waaweyn ka bixi karaan ujeedkayga ka mid bay ahayd waan ku faraxsannahay inaan halkaa tagno galmudug dalkeenoo dhan boqolkiiba 90 waxbaa ka bixi kara ciiddeenu ciid fertile weeye oo fiican weeye waad arkaysa markii aanu galmudug joognay in beeraleydu soo bandhigeen khudaartii aan dhihi karo galmudug waxay ku dhowdahay inay iskaga filnaato khudaarta badankeeda inay iskaga filnaato beeraan tagnay marka meelo badan oo sida gaalkacyo guriceel xeraale meelo badan oo beero waaweyn ku yaaliin nooma saamixin laakiin sawiradoodii iyo waa naloo keenay marka waxyaalaha aan kusoo aragnay waxaa ka mid a marka ugu horeysa kow dadku inay niyad horta marka horeysa waxaan arkay number one waxaad moodaa bulshadu maadaama dagaaladiisii daba dheeraadeen khawaarijtii ummaddii dhibayso climate change uu yimid isbedelka cimilada oo dadku waxyaalihii ay say u noolaan jireen ay wax iska bedeleen dadku waxaad moodaa inuu dhaqaaq bulsho jiro oo dadku guurayaan waxaan la yaabay oo aan arkay dadkii xoolo dhaqatada ahaa alternative bay raadinayaan waxay raadinayan wax kale oo ay ku bedeshaan marka beerahay dad badani gelayaan oo dadkii xoolo dhaqatada dad baa xoolihii kasoo tegaya oo beeraha gelaya dadkii beeraleyda ahaydna in badan oo kamidii beerihi ay ka tegayeen IDBs ay gelayeen meelaha magaalooyinka agaark ayay tegayeen magaalooyinka usocdaa marka waa la wadaagay ra-iisul wasaaraha haddaan dalka soomaaliya la aanay dowladdu qorshe la imaan oo bulshadaas la maamulin waayo labada meelood ee guuraya waa labadii meelood ee dhaqaalihiina lafdhabarka u ahaa waa xoolihii iyo beerihii ayaa noloshii ay ku jireen ka shakiyey ama ku adkaatay oo socda haddaan socodkaan la maamulin waxaa dhici karta labada sectorba inay dumaan ama culays u fuulo ayaa dhici karta marka actually annaka anigu wasaaradda markaan tegay waxaa jira fishanaan la yimid oo la dhaho beero oo barwaaqay soomaaliya oo aan uga jeedo dadku soomaaliyeed noloshii ay ku jiri jireen gaar ahaan kuwa tuulooyinka beeraha iyo xoolaha iyo yare isku haystay noloshii ay ku jiri jireen marka la fiiriyo duruufaha ay maanta ku jiraan ama climate changega adduunka ka jira isbedelka dabeecadda kuma sii jiri karaan marka beero barwaaqay waxaa ka mid a waa mashruuc wax badan baan idaacadaha ka sheegay la doonayo in dadka loo sameeyo degaameyn la degaameeyo dadkii reer baadiye ahaa dadkii reer tuulaha ahaa loo sameeyo for example inuu beer yar samaysto haddii aanay meel webiya ku oolin uu ceel qoto xoolihii badnaa uu duurka la socon jiray hadda ma shaqaynayaan xoolo xoogaha ayaa dhaqdo oo uu calafka usoo saarayo calafkii usoo saaro ceel qoto korontaynu haysanaa ee solar samaysto shirkadaheennu waa active internet helo marka isagoo baadiye fog degan uu cuntadiisii iyo caanihiisii iyo korontadiisii u haysto mashruucaas waa wadnaa beeroo barwaaqay soomaaliya waxaan doonaynaa inaanu magaalooyinka agaarkooda marka hore ku tijaabino si aanu dadka tuulooyinkaiyo baadiyaha usoo tusno ilaa 100 beerood oo kale tijaabaha samayno qof haysta dhul u xoogaa leeg oo marka
xoolo wuxooga ay haysta een beertii u baxayso een awska beerta iyo folder uu beeray folder waxa la dhahaa awska la beeray cunta hawlaha la siiyo meel buu ku xireynaya meel buu ugu xireynaya marka roobku do markii abaartana uu soo bixinaya marka nolol iska degan oo arurtu xub baranayso ayuu ku noolaa kar hadaan bulshadeena qaabkaas loo transformation garay een dadka reer baadiyaha ay baadiyaha ka soo dhamaanayaan marka kadibna waxa ay la mid tahay in xoolihii aynu lahaan jirnay ku faanin jirnay ay dhammaadaan marka dowladdu qorshay ka leedahay laakiin waxyaalihii aan ku soo arkay safarkii ama gurmadu ku soo arkay waxay farxad geliyay waxa aan culaysisto labadaba way lahaayeen een waxaana loo baahan yahay qorshe qaran iyo soomaalidu kuma sii jiri karto fawdo iyo ishaysi iyo argagixiso waxaan u sheegayaa noloshoodu inay khatar gelayso soomaaliya haddii aan waxaas inta lasoo afjaro kala qaybsanaantaas iyo argagixisadaas aan loo jeesan dalkeenna in la badbaadiyo iyo dadkeenna wadane wasiir aad a umahadsan tahay haddii aan dhanka kale u tilaabno soomaaliya waxay dhowaan ka mid noqotay ururka dhaqaalaha bulshada bariga afrika faa'iidooyinka ugu waaweyn ee ku jira waxaa ka mid a ku biirtaanka ururkaasi maalgashiga oo tabaca beeruhuna ay ka mid yihiin waxyaabaha ilaha dhaqaale ee ugu waaweyn ee dalkeena la filayo ka wasaarad ahaan sidee arrintaa ugu diyaar garowdeen dowladda oo dhan sidii madaxweynaha iyo ra-iisal wasaaruhuba ay sheegeen ama ay fureen dowladda oo dhan baa habka loola qabsanayo east africa community howlkahaysa wasaarad kasta oo taydu ku jirto wasaaradaha badankooda ayaa howlo uga socdaan sidii loola qabsan lahaa suuqa weyn iyo golaha weyn oo runtii ina ka wada horeeya dowladaha ku jira wayna ka wada horeeya marka dee howl weyn baa laga hayaa qaabkii aanu shuruucdii regulationskii nidaamyadii protocolskii wixii ula qabsan lahayn ula midoobi lahayn howl fiican baa laga hayaa laakiin in soomaaliya ku biirto east african community tallaabo weyn oo rajogelina oo fiican weeye sidaan kuu sheegay waxaan ku yidhi meelaha qaarkood wayna ka horeeyaan aqoonta oo kale waxaan ku faraxsanahay hadda in ardada soomaaliyeed oo jaamacadaha ama dugsiyada sare ka baxa ay awood u leeyihiin ore jaamacadihii nairobi meel waliba ay ogolaadeen kenya inay dee u furan tahay ay tartami karaan oo maaragtay ganacsatadii soomaaliyeed ee dee awalba ganacsanaysay ilaa congo wadhnayd ay hadda dhowaan markii wasaaradda arrimaha dibaddu ka shaqayso dhammaystirta brotocolka sida loo maaragtay basaboorka soomaaligu ula falgelayo suuqa ay u saamaxayso soomaalidu inay meel walba ka ganacsato oo aan sidii qof u dhashay meeshoo kale uu noqdo marka tallaabo aada iyo aada u muhiima weeye oo annagoo dhan howl ka hayno dowladda oo dhan ilaa madaxtooyada in la qabsigeeda laga shaqeeyo waayahay mudane wasiir gabagabada barnaamijka ayaanu soo gaarnay waxaan rabnaa inaan fursad siino dadweynaha baahinta ama ballabinta barnaamijkeennaba dabcan su-aalo kaasoo weydiiyey waxaan ku bilaabayaa cabdinaasir waxa uu yidhi mudane wasiir soddon sano ka badan waxaan arkayay dhoofinta soomaaliya waxyaabaha ay dhoofiso gaar ahaan beeraha waxa kaliyaan arkaya waxa waaye liinta iyo muuska miyaynan jirin soddon sano kadib qorsho kale oo diyaarsan iyo qudaar kale oo dalkeena kasoo baxda oo dunida loo dhoofin karo cabdinaasir wuu mahadsan yahay sidaa uu sheegay dee dalka soomaaliya khudaarta gaar ahaan uu caanka ku aha adduunka horta wax soomaaliya ka baxaa waxyaalaha kale way ka macayay hilibka soomaalidu hilibka kale waa ka macaya wadamada carabteen wax u dhoofinaa inta ay helayaan kiilo hilib oo soomaaliyeed hilib kale ma gadanayo laga yaabay inuu miisaanka ka yar yahay miisaanka oo neefka dhulka kale laga keena neef iska buuran oo uu yahay laakiin wax ma tarayo wuu ka macyay hilibkeena mac khudaartana khudaarteena mac marka dee muuskeena yurub isagoo qabsaday oo markii hore talyaaniga la geyn jiray laakiin dowlado badani ay markii dambe doonayaan in la geeyo ayaynu dalkeenu u burburay runtii hadda moos badan oo dhoofa ma jiro wuu dhoofi jiray waa yaryahay beerihiina argagixisaa qabsato qaarkooda way sii baabiiyeen way baabiiyeen laakiin liindhanaanta iyo sisinta ayaa sanooyinka dambe waxyaalaha ugu dhoofka badan ahaa iyagana sidii aan hadalka ku bilaabay continuity-ga sanadka oo dhan ayaa dhibaata kata waayo beeraleydu waxay u baahan tahay dowlad caawisa hadday ku taalay shabeellada hoose ay ku taalay beerto ay ku taalay maybe buulo ama golweyn oo biyuu ka go-aan celal waaweynna aanay u qodnayn ninkii markaa ma soo saari karo sisintii marka meeshii dowladdiina gaab baa ka jira
garacsada dina commitmentigoodi iyo ku adkaantoodi marka laakiin climate change ba jira roobki wala waaya een marka taas aad dibaato ku ah marka mar nin ganacsada wuxuu ii sheegay markuu meel buu heshiis la galay oo inuu siin siin doono markay ka go'day wadan dibadu ka keenay muddu raftay markii dibow sharax weys marka siyaasada heshiis ka burburay marka een waa mahadsantahay Cabdi Nasir laakiin waxaan ka shaqeynaynaa wax badan inaan dhoofino oo waliba wadamada deriska ah ee Ethiopia iyo Kenya kamid yihiin oo wax badan inoo soo dhoofiya inaynu inakula khudaarteena si degdeg u geyno taas waa suuragal uma baahna heshiisyo waaweyn haddii trade balancing laga wada hadlo way mudane wasiir Garaad Cabdi ayaa kamid ah dadka su'aalaha ku soo weydiiyay Garaad su'aashiisa waxay la xiriirtaa xilliyada ay dhacaan roobabku ama daadadku ay dhacaan ama masiibooyinka ay dhacaan waxaa jira yabahooyo dawladdu ay sameeyso oo hay'adaha caalamku ay kaga dalbato gargaar laakiin waxay yimaadaan xilliga la barwaaqoobo arintaasina waxay saameyn ku yeelataa ayuu leeyahay wax soo saarka dalka ma qaadaysaan tallaabooyin aad ku joojinaysaan xilliga barwaaqada inaan dalka la keeni karin wax caqabad ku ah wax soo saarka dalka ha dareenkaasi runtii berye badan buu shaqayn jiray oo berye badan baa garacsada iyo dadka beeraleyda ka caban jiray laakiin hadda dareen dowladda Soomaaliyeed oo gaaray weeye dareen ay beesha caalamka la wadaagtay weeye hay'adaha World Food Program iyo wax Soomaalida wax u qaybiya lala wadaagay weeye arrin hadda gacanta lagu hayo aan la ogolaan doonin weeye in waqtiga dadka wax soo go'ayaan ay caawimo timaado lama ogolaan doono dowladdu dhan way ku baraarugsan tahay already-na waa lagala hadlo waxba iska bedelay hadda way gabagabada barnaamijka ayaanu soo gaarnay caqabadaha ugu waaweyn ee haystay dadka Soomaalida wax soo saarkooda waxaa qayb ka ah khawaarijta oo dhul badan laga xoreeyay ma jira wax isbedelay hadda oo wax soo saarka dalka mudane aad ku qiimeyn karto adigoo dabcan xogaal u ahaa oo booqday meelo badan oo qudaar dalka ay soo gasho maxay sa tahay filashadiina ku aadan haddii khawaarijta laga xoreeyay dalka wax soo saarka dalka inuu la jaan qaadayo kaabayaasha dhaqaalaha ee la doonayo la kobciyo aad u mahadsantahay horta marka tuulo kasta oo laga saaro khawaarijta waxa weeye bulshada Soomaalida ku nool ee nolol bay heshaa dalka ayay horumarkiisa qayb ka qaadataa marka deegaanadii ballaarnaa ee laga xoreeyay khawaarijta horumar badan baa ka jira nolol baa ka jirta waxbarasho ka jirta qaarkood waad ogtahay meelaha qaarkood wax dhawaan wasaaradda waxbarashada waxay geysay imtixaanadii dugsiyada sare marka dhulka khawaarijta laga xoreeyay nolol baa ku jirta waxaanay wax ku soo biiriyeen nolosha iyo horumarka ummada Soomaaliyeed meelaha hadda laga xoreeyay oo u badnaa gobolada dhexe gobollo ay kasoo bixi jirtay digirta waay ayay ahaayeen dee kolay beeraleyda had iyo jeer markii beertaada laga barakiciyo ama muddo lagu diido inaad tabcato dhibaato weeye inaad soo noolayso noloshaasi hadda beeraleyda ku jiraan laakiin galmudug markaanu tagnay madaxweynaha iyo wasaaradda iyo kulli waanu kala hadalnay in la soo celiyo wax soo saarkii digirta ee deegaanadaas ballaaran ee hadda khawaarijta laga xoreeyay dhulal badan oo muhiimna marka la leeyahay meel baa khawaarijtu ay amni xumo ku haysaa laga yaabay inaanay joogista oo rasmi aanay kulahayn laakiin dhibaatadooday soo gaarsiin karaa sida xamar oo dowladda xarun ama marmarka qaarkood habeenka dhowaad qarxay halka ka dhacay inkastoo muddo badan laga nastay ay dhibaato u soo gaarsiin karaa marka dee beerina kuma baxdo meel xataa 1% oo nabadgelyo daraahi ay jirto kuma baxayso qofkii inuu qalbigu u degan yahay wixiisii uu beeranayo weeye marka deegaamo badan oo muhiima oo beeraha iyo wax soo saarka dalka u muhiima weli dhibaatooyin bay ku hayaan laakiin dhulkii laga xoreeyay dee nolol baa gashay wax badan oo horumarina uu ka jira wasiir ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan adiga iyo dadweynaha fursadaad beeraleyda gaar ahaan dadka wax soo saarka ka shaqeeya aad kula hadlayso aan ku siiyo oo aad la wadaagayso aad iyo aad baad u mahadsantahay dadka runtii beeraha ka shaqeeya beeraleyda Soomaaliyeed iyo kuwa taageeraba muddooyinkii dambe oo dhashi rarba noo socday waa iska warhaynaa talooyin baan leenahay laakiin halkan haddana fursadan haddii aan usoo aan qaato aad isiisay telefishinka qaranka oo dalal badan gaara waxaan leeyahay marka ugu horeysa sharaf waxaa leeyahay qofkii shaqaysta sharaf waxaa leeyahay qofkii dalkiisa wax soo saarkiisa ka qayb qaata marka beeraleyda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed hadda wixii ka dambeeya waa idin garab taagantahay waa idin soo gaaraysa dhibaatooyinkiina intii aan karno inaanu idila xalino ayaanu jecelna
حقا علمي بيرها أعود رضا بيرها إذا كان عيا إنانو إذا كتشوا نوع أيه إرسل بركان وحي لو لو لدى قلم يلو داويني دين عفر تلايسر كأوسيدي بريزي وسارو بلان قاضي دي بلو فيرين دونو وحي عاكا قبان كرنو إن بريليدو هرشو فر تلايسر أي وحسو ساركو دا كسيا ديا مركا ناكو دولة دهان بريليدو سوماليدو حان وشيغينا إنانو isku dayno inaannu qof kasta oo beerleeyo Soomaaliyeed gaadno dhibaatooyinka haystana aanu ka yareyno ama ka dulqaadno waana shaqadeeda dawladda ha weey ee sidoo kale waxaan amaanaya bangiyada ee qaaraha bangiyadu waa aragto saray dhisayaan ee dhaqaalaha galiya real estate ko kale nima galiya laakiin waxa jira bangiyaan amaanayo dahab shiil iyo ay ku jiraan bangiga la dhaho IBS bank iyo bangiyada qarkood ma wada xasuusta waxa ka xumaa hadii bangiyadu way tartamaan qaar kamid aan sheegi waayo laakiin bangiyo dhowr ah oo baydhabo iyo meelo badan aan ku soo aragnay ayaa waxay sameeyaan maalgelin bay ku sameeyaan beeraleyda yaryar inkasta oo shuruudo badan guri xamar ma ku leedahay xaqooda guri ka leeyahay nin beer yar halka af gooyay iskaga leh maxaa ka damiina waa isku dayi doonaa inaan culayska beeraleyda ka qaadno oo u dhaxayno dowlad ahaan beeraleyda iyo bangiyada oo aanu isku dayno inaanu caawino anaga laftigay damiinano qaarkood oo aanu ninahno warninka wax la siiyo ya marka bangiyada waxaan leenahay sar iyo wax soo saarka dalka ka qayb qaata kaasa sharafa haddii ilaahay qofka mas-uula wax siiyey mas-uuliyad waxay ka saarantahay dadkiisa qof kastoo wax haysta qof kastoo aqoon leh qof kastoo mas-uula mas-uuliyad waajiba waa kaa saaran dadkaaga baahan inaad wax tarto aad caawiso hata ajar baa ku jira hadduu bangigu niyeysto inuu beeraleyda aan yaryar ee masaakiinta uu caawiyo ajar baa ugu jira waxa laga yaaba faaida inuu ka helo ya marka waxaanu ku dhiirigelinaynaa bangiyada waxaa jira bangi la dhaho bangiga beeraha oo waan arkay mira in dhayar waxaan ku yidhi you are not active maaragtay active matid mariya marka bangiyada waxaan isku daynaa inaan xoojino wax soo saarka beeraha u jeedino inay maalgeliyaan marka sidoo kale waxaan kula talinayaa maragtay dadka ka ganacsada waxyaalaha beeraha kasoo go'a inay qorshe la yimaadaan annaku diyaar baanuna hadday wax soo saar siyaadinayaan waxaanu doonaa inaan suuqyo u furno waxaan doonaa inaan suuqyada information codena inaan siino annaku wasaarad ahaan isla markaana xoojino inay suuqyada soo gaadhaan aanu u sahalno aad iyo aad ayaad umahadsan tahay dawadayaal gudahana inta ayaanu kusoo gabagabayneynaa barnaamijkan aad ka daawanayseen s n t v sidoo kalena raadio muqdisho ayaad naga dhagaysanayseen kulanka toddobaadka mid ka xiga intaan dib isugu arki doono sidaa iyo nabadgelyo